بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وضيال ميلك ستوتشوك تان وحاد كسو دواتان ورك عربسيا نيوس قد بدأ الورك يحل لغانات قد وان دون تان وحا كمدا مقالة مقدشة يا وحا مان تكرنا عي مدهارا دي اي ديگيين والدين تاسو كعبانيين عروتو دي دولد ومدح دكي هاي فرماتشو ودر طيد دالك إرتريا لنا عكلاه دولة الصومالية نوحي بين سين عدا مدي لقطة وبرية رتري هاي كتا قال من قدها قبل كا تكريغا إلا قرمة ميدوبا يشيكتاي إن عدا مدي دولة الصومالية قدرتاي ودن كي رتري يساي طوبر وصوقاتان هالكاسي أي كمي دهايين عدا مدي إيهاو قلدي كرنا عاي قبل كا تكريغا أي قلودين كهايين دولة ها إتوبيا إيه رتريا داوضي هالكوا سواقار كمي ده قد بدا وقدو كرول وركينا كوا يكوا كلافا فاسنا وحد كدا وندون تان وركينا فتسان kusoo dhawaada border mills waa washada daqiiqdii calafka xoolaha waxa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan hadayn isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax wado sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taasoo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacna ay ka heli doonaan saamileyda shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysa Sami Dahfuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Eritrea Toobar ciidan loogu qaaday kadibna laga qayb galiyay dagaalada waqooyiga Itoobiya ka socday ee lagu jiro ciidamada Tigreega ayaa maanta ka dhacay magaalada madaxda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho waalidiinta dhalay dhalinyaradan ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay Itoobiya heshiis kula gashay in ay ka qayb qaataan dagaalada ka socda dalkeeda ee looga soo horjeedo jabhada TPLF mudaharaadkan ayaa ka dhashay warbixin ka soo baxday qaramada midoobay oo lagu xaqiijiyay iyo jiritaanka in ciidamada Soomaaliya oo toobar ku qaatay Eritrea ay ka dagaalameen Itoobiya waalidiintan oo dareen cala leh uu ka muuqday ayaa dowladda Soomaaliya si degdeg ah uga dalbaday in caruurtooda loo soo celiyo waxayna tilmaameen in la khiyaameeyay oo ilmahooda been loo sheegay qashkay bixisa qadar dooni mayno qadar barrabno yaa islaala yaa busliga nabi maxamed yaa noo istaagaa yaa noo gurbaa yaa ubadil nabi maxamed yaa ubadil nabi maxamed yaa noo gurbaa yaa busliga owladii noo keenay igaatay noo keenay toban kun oo igaara maqan war wax owladii ay wada xabsadeen allah ci soo koraysay xabsadeen islaan ma ahan ubadil nabi maxamed ba shaagto waxaan ku farmaajay lacag uu ku qaatay lacagtaana uu halka wiil aniga ilmo ka qabay wiil iyo gabar baasa ayaa nimana ayga gatay looyo ilmaas wiil iga beeray oo saas iga halkaas cunuga agoo nima ku soo koriyay ninka iga deeray cunugaygan ilmaa ka qabay aakhiri adduun caafimaad ilmaayga ilaawaygan ilmaa soomaaliya saasoo kale naaga wadayii isku wada midaana calaashaana wada dulaasho waa dhibaataysanahay wixii islaan oo naga nacaa wixii daqana oo ku yaallo soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo wixii daqana islaannimo ku taallo ay muslimnimo ku taallo oo hooyo ka daqana oo hooyadeeda ka daqana oo xanuunkeeda ka daqana oo dhibaatadeeda ka daqana noola gurmado waa naga maqan yihiin saddex sane maqan yihiin warka ma heelo Eritrea laa gatay Itoobiya laa gatay Abiy Axmed aan la siiyey ilmaheeda aan loo keeno waxaan farmaajo ka baryaynaa ilmaheen inoo loo keeno ilmihiisu uu jecel yahay ilmaheen uu jecel ilmaheena loo keeno ilaahay ka cabsado haddii kale wax aan xabar lagu arkinaa ka dhacay dhiigeena u daadinayna dhiigeena u hurayna nafteena u dibbixinayna ilmaheena loo keeno ma cabsareena warbixinta ugu dambeysa hadda United Nations-ka ninka u qaabilsan maxaa dhaha xuquuq lisaanka uu soo saaray in maalintaa ilmihii Soomaa Eritrea ciidanka dowlad faraalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigre
arinta ayadaana dawladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinada la soo sheegay ayaa wax jawaab kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dawladda federaalka arinta ayada jawaab degdeg ah ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono. madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si adag uga hadlay dhallinyarada dowladda federaalk ee soomaaliya toobar ciidan ugu qaatay eritreya ee la sheegay in laga qayb geliyey dagaalo culus oo ka dhacay gobolka tigreeg ee dalkaasi itoobiya. madaxweynihii hore ee dalkaasi ayaa sheegay in dhallinyarada markii horeba loo qoray in lagu fursado dana siyaasadeed oo gaar ah. dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen dhalinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabanimo ka sokow in maalgelin badan la soo geliyey wax lasoo baray oo lasoo barbaariyey ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu wax u noqonaysaan ciidanaa noqonaysaan dalkaad difaacaysaan. qaar waxaa la yidhi fursad la-aan iyo baagamuunde iyo shaqo la-aana idin haysa shaqan idin geynaynaa. waa la qaaday waa la xaabiyey eritreya lagu shubay. tababaray ku maqan yihiin ciidamadii siyaasiyiinteena waana lagu handeeya waxa ciidanka eritreya imaanayo waa lida dardara waa lida xasuuqa ilan waa niman dhallinyaraa oo intana magen ka baxayn la qalday xaggana la iibsaday waa la iibsaday. maxaa ku tilmaami kartaa adiga wax kale oon aniga ku tilmaami maaqaan dhallinyaradaas waa la iibsaday. eritreya la geeyey war iyo wacaal wax u haya maleh war soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteeno waa saanu. dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan dhallinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan ma ayan dhihin ilaa weli ma aqbalin eritreya dhallinyaro u dirna xataa weli ma aqbalin iska daa eritreya dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. sidaasi mas-uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha. waxaa la qarinaya waa maxay wax si qalada loo sameeyaa la qarinayaa? waa mid aan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday, ninna kuma dhaco inuu idaacaddi inta soo istaagida dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen kuma dhaco. waxaan leeyahay dowladda iyo ragga siyaasiyiinta ahaa kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhallinyaradu ay bixis xilalka ahay laakiin hadda aan xilka ahaynin intaba mas-uuliyadaa ka saaran. waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. waa in la sheegaa hooyooyinka dariiqa taagan ee maalin walba oynayaahay xaqay leeyihiin in ilmahoodii loo sheego xaaladooda xaqay u leeyihiin. annagaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dhaahno codkeenna ku biirino dhaahno war wa waa arrintaana jirto. madaxweynihii hore maxaan ku yidhaahdaa iyo xukuumadda dhammaanteed iyo maxaan ku yidhaha hoggaankii ama kuwa hadda jooga dayin iyo kuwa berigaa jooga ciidamada qalabka sida intaba waxaan ka dalbanaynaa dhallinyaradaas xaaladooda iyo warkooda inay keenaan inay sheegaan meesha tiradooda intaasay ahayd ujeeddadaasi aa loo qaaday muxuu dalka looga qaaday. maantana xaalkoodu waa sidaas maalin hebelay soo noqonayaan waa in ay u sheegaan hooyooyinka maalin walba waddada taagan ee cabanaya ee oynaya ee muxuu ahay hurdo iyo hooyaad ka tegay waa inay u sheegaan dhammaanteen hooyo aabbayaalana ma raalli kama noqon karno wax kastoo dhacaya ilmahennagii inaan meel ku ogaan weyno ama aan muxuu ahay war dalkan yaa dalba oo yaa kuladii la dhihi doo yaa iska leh haddii ilmahennina saas aanan madaxdi UN-ka hadda ka hadlowaa jamciyadda qurumaan ka dhexaysa ka hadlo hayso oo leh waxaan soo ogaanay in dhallinyaro soomaaliyeed oo soomaaliya laga qaado eritreya tababar loo geeyey dagaal inay ka galeen itoobiya dhexdeedii aksum iyo meelaheed ay ka dagaalameenaan soo ogaanay wararkaasaan helnay leeyihiin ayagaa raadiyo ka warramo waa dowladdeenni maxaa ku dhacay maxay ugu warrami laada ay
وحتى ويش بس أودرنا يا دكان كسواء قالنا أنا هم أنا ذي راعي إنك راعي دونا وأودرنا يا دلان صاحبنا الله هي وحكي دفاعي ندرس وما ليه كنتي أنا وش قال أنا وخر عيان لكن وإن لقى الله إن لقى عم صاحب ما مبنى ولا حوجنا كقبال إن لقى عم صم مبنى مرك ما علينا إن ويش اللي عروتني جمع دور ما كنت عايز نوش ما علينا دلكين الدكذا وبحنا يوم حكوا هذا هي شيء زيد عالمة وقل ياهي أي مدح يا حكومة ده انتبه شعب الصوماليات أرنتا دليارة إريتريا مقرسوم كرتو هكهذلان ههري مادين دتك هأشجعان هم تودي خرارت حتى هأشجعان واحد عي واي هدي دنتين ولا دمجري هدي نولي هن إن كيانان على جربا وزير غوارفافين دا دولة دا صوماليا عسمان باكر دوبي ايا بينيه ورشيغيين عيدا ما صوماليا اولغو توبرايا دالك ايرتريا ايكا قيب غلين دقال لدا كسوح دا دالك ايتوبيا وزير غوارفافين دا وقب تايشير چرايد واي دولة دا صوماليا كاكا جوابي سيا مدهراديا كدعاي مقدشا ايا كويدي سياسيين تا مقاردكا ان اولالد دورا شاكر لكتين ان دقاها شعب كالو سوع العليا ور ان وحبكا چرين عيدا ما دا صوماليات يدلالك دبدا تبا بركا وغم سيدا الأول السعطان دنيدة دلكستا إذا مديسة قارن جودها لغو توابرة قارن دلك دبديسة هي توابر لغو درة إنتي دو دولة ديسك الصومالية وبلوضينا نظام كام صنها سياسة وسعود دلال بدن هي إذا ما ينوت توابرة وينوجم هاد علينا قارن إلا حد ينوت توابران قارن مستقبل كن رشينين هنا ينوت توابر دونا لكن واحد مودع إلا السياسة دينا إيوه إذا ماذا كم قن إذا ماذا الصوماليات يتوبر كم قن سيدا دبع إذا واحد نقطة والله يقنا وقف فرة متشورة قنجرة جو عن صدي إنه دل كيسة يدك كيسة يدين كيسة يشرف كيسة دفاعه متشور قف لجو خصبه إنه إذا نقطة قف ولا يسقى اختيار ودورته إنه دل كيسة يدك كيسة يدين كيسة يشرف كيسة والنفتيسة كل بدش. اللي يراد جوان كعك على طي وقهم بليننا. أنت اللي جوهر دو. اللي جو سياحنا يو. اللي جو كان عصنا يو. السياسة اللي جش كينا يعني وويلشة يقبلها وتهاجن تك عطل. هو طبعا بركة كم غلنا. كويس يوم بيلني. أنت اللي جو سعر علينا يو. إريتريا. ربوا وش هجني. سيداي ودمده كلا تركيا يميلوا البعيد ما ينوقوا مقيه بيرتريا نقيد تبرع يكون مقيه فرنا وش هجنا قيبو بكيه ودمده ينوط تبرع لكن ما تشرد عيدا صوماليات وكذا قال لماي توبيا عيدا صوماليات وقف صدي تكرين ما تشرو عيدا صوماليات وأقسم دول فرد يعني ما تشرو لقيا بشعبك الصوماليات إن إنا أرنتاس لقيا كنا قطع وإلهي مهدي برد ويدون بهيد مركي ليسكوها يستحيب تلي إلا لها إذا ما دي توبيا حيب تلي إذا مريا ما أنت وحان دفرين إن إذا ما دا صومالي يعني تكرار خبصا ما تشرتو إن إذا ما دا توبيا نوا وكوف ليهن دل كودا ودهان يو كراهان بو وكوف ليهن سبب صومالي يعني إذا ما تكرار وقدرتان ما تشرتو تحسنا وخربا إن أنا أرين تحسف عنو كهذا إن وما هم مركي كواد إنه ورك هم غلي وهم مركي سجالات وهم مركي طبنا مركز تنا وحي نقطة وحبك متشرين هو اللي وقاعد صوب تايدتكو وهيو ما بين وبين عاد سياسيين تدوني دو كما هلان تبى برهاد عيد مدو صوب تا وسرقة نوع الله تبى برايو أنت الله تبى برايو qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taartanka
لكن سياسيين واحد مودع إلي أجندة دور الشكل دكتين كان بين دور الشكل دكتين ويكسر على العلنية صعب ولا وقار كي ولا هبين كي صعب طمي سمر كم حول صعب كم حاي بين كل لوط ما دان تيلد كتشري أريما هذا عيا عبرت على اللين أيو حد جدية كينيا ولم يعرفتن هل سياسي أو كارلي هل سياسي ولا محي قد ما نيان عروت محل لود أو عيا محل لود قيني محل لود بربرني يا برمود لجرها بمعلون حسبت اللوب متشر إذا دل كودي ومكان ودت كودي ومكان والله يا كانو وتبر كودي ندم ما دوك جب جبي بيجي هاي يا معلون بلقها الله يا سلوقة مشغولية شعبك الصومالي هجر دامد عدو هذا الكوزير كورفافين تدل كصومالي أي كسو بيج مياحل المجال ده مقدشه وما أنت كده عايز مظاهرات عبشة هو عدجان والدين تعيد ماذا توبرك وقام قنيهم ودن كيرتريع لين عكرت دا وضيال واحد كسر دواتان وربحنا نكويا جنر دواقي كسو يرق رمدا مدوبي يكوة تهنا إن عيدا ما كاتر سندالك صومالي وطوبر لقو قاضي ودن كيرتريع كمد هايين إذا ما دي كدقا لما يقوبل كتكريغا xinu soo saaray xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ee toobarka ciidan ku qaadanaya dalka Eritrea ka qayb qaateen dagaalada ka socda gobolka Tigray ee dalka Ethiopia warbixintan ayaa waxay xaqiijinaysaa sheegashooyinkii hore ee waalidiinta Soomaaliya kuwaas oo ka cabanayay in weelashooda dawladdu toobar ugu qaadato dalka Eritrea lagu daabulo Ethiopia si ay uga qayb galaan dagaalka gobolka Tigray qaramada midoobay ayaa sheegtay inay jiraan cadeymo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in askar badan Soomaaliya loo daabulay dalka Ethiopia iyagoo qayb ka ahaa xoogaga Eritrea ee xoojinaya ciidamada Ethiopia marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshiyaha ciidamada Eritrea dagaalka Tigray ergeyga gaarka waxa uu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xariyaha toobarka military Eritrea lana geeyay ciidamada Tigray halkaas oo ay ku helinayeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbeen xadka Ethiopia ayaa lagu yiri warbixinta qaramada midoobay waxa intaas ay ku dartay in dagaalyahanada Soomaaliya ay joogeen aagagaarka magaalada Aksum hase yeeshay dawladda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya muwaadiniinta ka dagaalamaysa Tigrayga dawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilatiminta wareentan warkan warkixiga kulmi doona waxaan ka tagayaa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh